wafdigan oo ka soo ambabaxay magaalada muqdisho ayaa ka koobnaa xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee ka soo horjeeda habkii ugu dhacday doorashada galmudug ee madaxweyne axmed cabdi kaarey qoorqoor lagu doortay. waxaana xildhibaanadan ka mid ah xildhibaan mahad maxamed salaad, xildhibaan axmed macalin fiqi, iyo xildhibaan cabdisaabir nuur shuuriye oo ay weheliyeen xubno kale. wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada dhuusamareeb iyo madax ka tirsan maamulka galmudug. xildhibaanada mucaaradka ayuu imaatinkoodani ka dambeeyey kadib markii magaalada muqdisho ay kulamo ku yeesheen xildhibaanada galmudug laga doorto, kuwaasi oo ka wada hadlay sida ay muhiimka u tahay xal u helidda madmadowga jira iyo in laga wada shaqeeyo jawi deganaansho oo suurogelin kara in dhammaanba si isku mida looga wada qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxda galmudug ee dhowaan lagu wado in lagu qabtay magaalada dhuusamareeb. guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb macalin cabdiraxmaan cali maxamed geedo qorow oo ka hadlay munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka ayaa soo dhaweeyey wafdigan. marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad soo gaartaan magaaladan soo dhowaada, magaaladiinnii iyo dowlad goboleedkiinnii iyo dadkiinnii iyo deegaankiinnii oo laydinka jecel yahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. xildhibaan saabir nuur shuuriye oo ku hadlayay afka xildhibaanadan maanta soo gaaray magaalada dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkoodan. waxaan rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo ahmiyadda uu leeyahay safarkeenna iyo sababihiisa. si aad la socoteynba galmudug sidii loo dhisayba tabashooyin iyo khilaaf ka dhashay doorashadeedii ayaa jirtay. wadahadal iyo xiriir dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaarey iyo dadkii kale reer galmudug ahaa oo annagu aan qayb ka ahayn qayb ka mid ah tabashooyinkoodii iyo maxaan ku yidhahday wixii ku dhexeeyey ee ku saabsanaa khilaafkaas. wadahadal runtii dee muddo socday waxay runtii maaragtay ku soo dhammaaday in garowshiyo iyo isutanaasul uu yimaado oo iyadoo la fiirinayo maamulkan galmudug iyo maaragtay waxa hor yaalla hawsha adag ee hortaalla darteed in wadahadalkaasi uu ku soo dhammaaday runtii isgarowshiyo iyo isfaham, sidaas darteedna wafdigeennan socdaahi uu hordhac u yahay wafdiyadii tiyamkeenii maxaan ku yidhahdaa kaloo maqnaa oo runtii ay u suurageli weysay sababaha cudurka viruska ee dalka iyo airboradeeda la xiray darteed inaan annagu aan soo hormarnay oo aan hormuud u nahay runtii si hordhaca ujeeddaduna ay tahay sidii dib u heshiisiin dhab ah loogu raadi lahaa galmudug. socodkeennu intaasaa runtii asal u ah. waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in lagu guulaysan doono oo dhammaan qaybaha bulshada ay wax tabanaysana qolo walbaba gurigeeda iyo meesheeda loogu tago. waan u mahad celinaynaa madaxweyne axmed cabdi kaarey runtii dadaalka uu sameeyey siduu isugu dayey inuu qanaaco u raadiyo iyo isfaham, waa ka mahad celinaynaa annaguna waxaan muujinay runtii khilaafkii iyo wixii iyo tabashadeenniiba inaan u tanaasulno bulshada reer galmudug iyo deegaankan siduu horumar u gaari lahaa inaan kalana shaqayno. waxa dhimanna insha allahu tacaala waa dhammaystiraynaa haddii lahaydno. wafdigan oo ku sugan muddo kooban magaalada dhuusamareeb ayaa durbadiiba kulamo la qaatay madaxda sare ee maamulka galmudug oo ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka ka dhex jiray. cabdullaahi warsamo roble, somali news tv, dhuusamareeb.